Hoyalay hoye, hoyalay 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 hoye, hoyala hoyalay hoyalay hoye. Somalidan dhidhiyay dhaxmaqashinay, dhankastaba ha jooge dadkan dhiiragelinaynay, dadkan dhiiga hoos iyo qalbiga wada dhalaalsinay, runtii loo dhakaabiyo dadkan dhabadda u sheegnay, dharaariyo habeen qayladan kor u dhawaaqaynay, ujeeddada dhankii loo watayee layska dhaadhiciyey, intaa dhinac marsaani waa kuwan garasha dhirayne. caqligay ka dhaawacan yihiin waana shay dhabahe, dhandhama bas waxaa ka dhigay dhuni raacnimaye, raggiise aabbayaasheen dhalay baa dhaafay hadal weyne, mahmahyaday noo dhaheen midankasu dhigay, intaad sacaabadow dhigan lahayd nacab ku dhudaya, si u dhoomo inaad buuxsatay oo dhereegtay ku mudo, dhafoor xun iyo cadowgaagu yuu dhubni ka garane, waxaa loogu soo dhaashadaa dhuxsagaaraahe. markaad hadalku geestu u dhacay si dhadhamisana, dhudhunkeeda taalama lahayn dheefka raadsadaye, macnuhu waa dhigaalama baryee ceebka dhowrsadaye, wanaaggii dhulkiisana qofkii dhibiya howlmooda, ee caloosha inuu dhansadiyo dooni dhaacadiidka, ee haywaanadii dacar dheg weyn uga dhaananaato, iyo dhunta kii wuxuu marshiyo lacagii dhandhanto, oo sidaa dhurwaagii ka dhigan cunayay dhiiggiisa, labadaa dhamaasan ee qalbiga dhagaxa loo saaray, waa dhega dameer oo kale waxisma dhammaane. iyagana khasaara ku dhiciyo dhantalbadiye, insha allahu kii xumaa dhisaa wou dhuteenayaaye, kii dabin dhadbaayabaa isaga dhaadka hawgalaye, aan ku dhaafo meesha dadkan dhimanee noolayne, dhallinyarada soomaaliye calanka dhowraysa, ee inuu dalkoodu dhismiyo dhaqanka doonaysa, inkastoo dhallaaniya gabow ciidan lagu dhato, oon dheeligow diidnadoo xididka loo dhaabay, dhaqdhaqaaqa meelaan casrigu weli ku dheerayne. dhaqdhaqaaqa meelaan casrigu weli ku dheerayne, dhabahan marayniyo libtuna waysku dhowdahaye, dhirta iyo dabayshiya dhulkiyo dheefta iyo ciidda, wax dalkeenna lagu dheehayoo dheeriya badane, markaadse aad u sii dheehato dhugata soomaali, dhimiir iyo garad waa qabnaa fiira dhumuc weyne, maskaxda dhan hadalkiina waa dhihi naqanaaye, oo qaarkeen murtiday soo dhuftan wabad dhaygagiye, dhaqsaa horu markaniina wou dhagaagsanaynaye, isxilqaanka noo dhiman maxaan uga dhabcalowne. dhurde malaha dhuuxiya lafiyo dhibsano muruqe, dhirtana waa ka miduu ka dhuray lala dhammayaaye, intaan ubuuxu dhaadhinee ku yaallanta dhaaladeeda, ee uumankuna dhaadan yuhu tacabdhitaystaaye, hadhow buuse wuxuu sii dhigtiyo malabka dhuuqaaye, haddaan eegno dhunyaale iyo anigan dhodana, bilowaadmigii anuu dhashay baan yaree ku dhammaaye, geedaha dhulkiiyo howlkarnimo igaga dheereeye. aboorkuna dhareeriyo wuxuu ciid isugu dhoobay, ama uu dundumadowga dhigay ama uu dheeraystay, waa jinaacu dhiilada ka qabay inuu ka dhuntaaye, haddaan cadowga soo dheelmadka alla iska dhoroofin, dhexda maalintu ka gale ee dhagarna ku geysto dhiriifiyo ororod sida runta kama dhiciyaane.
iyo ororod sida runta kama dhiciyaane dharbaaxadu intii ka fogta ee soo dhabbaacanayso lama dhagabsade waa inaad dhabu daareentaye markaasaa dhangeeda loo gurta dhaxla dereeraaye oo dhowrta layskaga gudbaa dhacama waaweyne geedaha dhafma lagu yidha waysku dhonkaniye dhig baan udub ku taagayon ku xidhay shay dhagaatiyahi mana dhaliicsan hadalkii anoon ka dhubqaaliyine dhabqiina mayse tan sheegayaa sida dhalankiiyo jalka i dhegaysto macnaha waan ku dhaadhiciine cudurrada wax dhaawaca jirada lala dhukamayo ee sidaa dhimbiilaha dabka kaga dhagsinaysa iyaa gumaysi dhuugiyaa ka daran balcaddii dhagaxa oo inuu dharkaaga baafurtiyo dooni dhaaxalkaaga labadaaba wixii